وحمقالدة عرقة بلا قدق حدقي قسرقي وهرييه وياشو بغور فايسال عسمان براق وكامي دا مدح دقاميات كسيدة وين لوغا احترام قودهان بابلشادة صوماليات قسرقان لوغا حدقي بغور كاولوغو مقعدري قسرقة دار السلام ايا وحاو نغن دونا ميداي كوكول ما قودهان با قولها دقان كقوبل كالسناقي يقول ياشا كالبا وحانا دق حدقان قسرقة بغور فايسال عسمان براق يلا قدق حدقي مقالدة عرقة بكسو قيب قلي مدح دقاميات كالدواني كسو تشيدة بيلاها قوبل كالسناقي iyo boqor Faisal Ismaan Baraag ugu horeena waxa dhagax dhigan qasrigan ka hadlay isla markaasina qurbajoog iyo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dhismaha qasrigan uqaal Salaadiin boqorro iyo madax dhaqameed kale halkan waxaanu maanta u joognaa anagoo isugu jirnaa martidii ceer gaabo joogtay ee waftiga ahayd iyo deegaanka ceer gaabo wax garadkiisii oo dhan إن سيدا أركيسان عنو دقا حدقنو قصرقي بغور فيصل اسمه فارح اسمه بلاك إن شاء الله تعالى وهل كان كرد اسمي الدونة وانا كدو عيننا بإذن الله كريم إن قصر بركيسان الله كردو بإذن الله كريم وحنو دقا حدقنا قصرقي بغور فيصل اسمان بلاك إلهي وحنو كبرينا إن الله يفضيو dadkuna insha Allah ta'ala ay arkaan oo caawiyaan qasriga la dhisan boqorka gudaha dibadba saasan ku wacyigelinayna dadka insha Allah ta'ala wuxuu ahaa boqorkeeni waa wadaadkeeni waa amru bil ma'ruf wa nahyigeeni insha Allah waa ku dadaalnaa gudaha dibadba bismillaahir rahmaanir rahiim insha Allah oo sheegay maanta ka waxaynu dhagax xirinay qasrigi boqor Faisal Ismaan Farax Xamud saas loo sheegay halkan dhagax xirinay إن شاء الله تعالى بقولك جوري صحن رجينا إن إلهي أفضي اسمي سنة لكن السوق يبقى تو دمان تذكر هاي العقاب هالك حتشوا دمان عقاش هاي العقاب ويلكي وحكرتك عقاش سرادين تبقر هذه إلهي هاي نفضي دمانت وأنا سلاسة وحن رجع دقناي قصرجي بقر فيصل عثمان فارح حامد إلهي نوحن قبرينا ينو بركيو ونفضي اسمه هذا aan kana noqdo ilaahay uu ka dhigo mid lagu soo hirto wanaaga iyo khayrkan laga shaqeeyo halkan maanta waxaanu dhagax dhignay qasrigi boqor Ismaan boqor Faisal Ismaan Farax yaan halka dhagax dhignay waa qasriga arkaysan waxaan rajaynaynaa in ilaahay u fududeeyo dhismihiisa ilaahayna u barakeeyo dadkana waxaanu ka codsanaynaa in laga qayb qaato boqorka guriga qasriga boqorka deen gacan laga geysto ya dibad iyo gudaba laga qayb qaato insha Allah waxaan la hadlayna waxaan leenahay ka soo qayb gala oo naga soo qayb gala qasriga boqorka boqor Faisal Ismaan Farax Xamud Ismaan Baraag waxaan idinka codsanaynaa in naga soo qayb gashaan waan idinka rajaynaynaa dalka iyo dibadda waxaan leenahay naga soo qayb gala usagana waxaan leenahay ilaahay ahmiyada iyo talada fiican uu ku siiyay ilaahay ha kugu anfaco dadkana ugu shafaaca qaad wuxuuna noqon doonaa insha Allah guriga samaha iyo nabada lagaga taliyo ee deegaanka reer Cargaabo sida la wada ogsoon yahayna hawlo badan oo runtii reer Cargaabo caqabad ku ahaa ayuu isaga iyo waftigu hoggaaminayaaba Ilaahay ku ilhaamiyay inay u fududaato sida daraadeed kana wuxuu noqonayaa guriga nabada gobolka Sanaag gabagabadiina waxa uu jeedada qasrigan loo dhagax dhigay ka hadlay boqor Faisal Ismaan Baraag waxana uu sheegay inuu qasrigan noqon doono mid ay ku kulmaan golaha dhaqanka gobolka Sanaag dhawaan dadweynaha reer Cargaabo ee kala duwan waan uga mahadcelinayaa ka soo qabka dhisidda qasriga ilaahayna waxaan ka barayaa guriga inuu inoo fudeeyo uuna noqdo daaru salaama lagaga shaqeeyo nabadda waana gurigii golaha dhaqanka gobolka Sanaag lama kala lahaa been laga leeyahay iyo qof laga leeyahay ma jiro dhammaan dadka samaha ka taliya ee wanaaga jecel waxaan ugu bishaareynayaa inay insha Allah kana qayb qaataan kana soo qayb galaan shirarka lagu qaban doono waqti aan fogeyn biidnillaahi tacaala ka soo qayb galayaashana waan uga mahadcelinayaa ilaahay miisaadka iyo xasanaadka idin saaro saxaafadana waan mahadcelinayaa allah ayaa wax qabta ilaahow noo fudud عبد الرحمن أحمد إلسر التلفزيون كعالمي جاي ستار مجلة عرقابو